madaxweynaha dowladda jabuuti ismaaciil cumar geelle ayaa bilaabay diriirka dhan ah jiritaanka iyo midnimada jamhuuriyadda somalilan wasiirka warfaafinta ee somalilanna waxa uu luuqadii ugu adkayd kula hadlay diblomaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta magaalada muqdisho maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii magaalada burcona waxa ay ku wacadfureen xusbigii ay kasoo baxeen waddani iyagoo iska xaadiriyey xisbiga talada somalilan haya ee kulmiye maxaa laga filan karaa golaha wakiilada ee somalilan oo maalinta beri'a la horkeeni doono xeerka doorashooyinka halkee ayay salka dhigi doontaa xiisadda somalilan iyo soomaaliya ka dhex taagan ee ku aadan muranka madax bannaanida warbixinteennana ayaynu kusoo koobaynaa qodobadaasi madaxweynaha waddanka jabuuti ismaaciil cumar geylle ayaa bilaabay diriir diblomaasiyadeed oo ka dhana calanka towxiidka leh

dowlada etoobiya oo isticmaali jirtay dekadaha waddanka jabuuti boqolkiiba siddeetan ayaa ballan qaaday inay somalilan u soo wareegi doonto mareykanka ayaa ka horreeyey oo saldhigiisii halkaasi kasoo digan rogtay iminkana ah magaalada berbera deggan tallaabooyinka kan diblomaasiyadeed ae iska daba imanaya oo ka cadhaysiiyey madaxweyne ismaaciil cumar geelle oo wadankaasi ka talinayay muddo dheer ayaa waxa ay keeneen inuu la safto waddanka soomaaliya iyo xulufada kasoo horjeeda somalilan xurguf siyaasadeed oo qutadeedu dheer tahayna ay soo dhex galaan xukuumadda somalilan iyadoo ay maalinba maalinta ka dambaysa xaaladaasi kasii darayso ayaa madaxweynuhu waxa uu hadda ku hawllan yahay qorshe kasta iyo tallaabo kasta oo laisku hortaagayo heshiiska kan isaga oo si rasmiya ula shaqaynaya diblomaasiyiinta wadanka soomaaliya xukuumada somalilan ayaana ka arinsanaysa dhaqdhaqaaqyada ismaaciil cumar geelle ee ka dhan ah nolosha shacabka somalilan iyo horumarkooda

wasiirka warfaafinta ee jamhuuriyadda somaalilan ahna afhayeenka cali maxamed xasan cali mareexaan waxaana uu sheegay doonistooda iyo sida oo kale ujeeddadoodu inay tahay burburka somalilan iyo baaba magaalooyinka waaweyn sababta ay midnimada u doonayaan iyo walaalnimada afka uun ahna ay salka ku hayso taasina ay tahay mid ay si weyn uga dhirigsan yihiin shacabka iyo mas-uuliyiinta jamhuuriyadda somalilan kuwaasi oo wakhtigan xaadirka a qaadaya tallaabooyin diblomaasiyadeed oo horumar leh kuwaasi oo si joog iyo jiifba u diidey mas-uuliyiinta xamar oo u arkayey dheeldheel iyo buu yidhi ciyaayir inay jamhuuriyadda somalilan tahay hase yeeshee waxa ay ku baraarugeen markii ay maqleen somalilan waxa ay heli doontaa aqoonsi caalamiya taasi oo waddanka itoobiya uu calanka u sido dhaqdhaaqyada ay wadaan ayaana noqonaya halbacaad lagu dhisay ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee jamhuuriyadda somalilan iyada oo shirka igad ee ka dhici doono waddanka ugandhana wax ay la shir tagaan aanay haynin maadaama oo dal iyo dad aan doonayn kana madax bannaan ay ku doodayaan sida oo kalena horumarkiisa inay curyaamiyaan ujeeddadoodu tahay soomaaliya ayaa somalilan waxaa u soo kordhaa farxad gelinayn horumarka iyo tallaabada ay qaadana kasoo horjeesanaysa tan oo ay caadaysteen mas-uuliyiinta soomaaliya tan iyo saddex iyo soddonkii sannadood ee ay somalilan jirtay wasiirka warfaafinta ee somalilan ahna afhayeenka xukuumadda mustar cali mareexaan oo si hufan u hadlaayey hadalkiisuna u u badnaa garnaqsi iyo hoga tusaalayn ayaa xaqiiqada indhaha ka saaray madaxweyne xasan sheikh maxamuud iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ah ee mustarfiqi magaalada burcona maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii dhowaan la doortay ayaa u digo rogtay xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye iyagoo markii hore ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee waddani ayaa waxa ay sameeyeen guuritaan siyaasadeed oo lama filaana hase yeeshee ilo wareedyo hoose oo warbaahinta xogogaal helayso ayaa sheegaya sababta ay u soo baxeen bainay ahayd sidii ay ugu biili lahaayeen xisbiga talada somalilan haya ee kulmiye oo doorashadii laba kun iyo koob iyo labaatankii ka qabsoontay somalilan lagala wareegay magaalooyinka badigooda hase yeeshee iminka ay dib uga soo gurmayaan maayaradii kulmiye ayaa waxa uu gacanta ku hayay berbelaa iyo sida oo kale gebiley hase yeeshee iminka waxaa ugu soo biirtay burco waxaana ay u muuqanaysaa isballaadin siyaasadeed iyo taageerayaal soo kordhaaya ah oo dhinaca diblomaasiyadda iyo ka caawin doona doorashooyinka fooday nugu soo haya mas-uuliyiintan kuwa cadfuray xusbigii ay kasoo baxeen ee waddani ayaan la garanay in heshiisyada ay la galeen xisbiga kulmiye iyo sababaha ay ku doorteen inay usoo digo rogtaan xisbiga muxaafidka ah ee talada somalilan haya golaha wakiilada ee somalilanna ah maalinta berita ah waxa uu ansixin doonaa xeerka isku sidkitaanka doorashooyinka oo golaha guurtidu ay waxkabeddel ku sameeyeen waxaana la filayaa xeerkaasi inuu cod aqlabiyada ku meel maro inkasta oo ay jiraan xildhibaano saluugsan waxkabeddelka ay sameeyeen golaha guurtida somalilan ayaa sanadkan ku jirta duufaano siyaasadeed kuwaasi oo faa'iido weyn uga leh dhinaca arrimaha dibadda hase yeeshee waddanka soomaaliya ayaa waxa uu ku howlan yahay inuu kiciyo dadka gudaha ee shacabkaa kaasi oo ku bixinaya dhaqaalihii ugu tirada badnaa iyo sida oo kale diblomaasiyaddii ugu ballaadhnay hase yeeshee waxa ay isu diyaarinaysaa dhinaca kale doorashooyin qabsoomah sanadkan labaatan labaatan iyo afar dhammaadkiisa kaasi oo wakhtigakan xeerkoodii uu marayo golaha wakiilada waxaana u hadhay saxiixii madaxweynaha uun xeerkan isku sidkitaanka doorashooyinka oo ay wax kabeddel ku sameeyeen golaha guurtidu ayaa waxa ku jira qodobo si weyn ugu daraynaya sida xeeldheerayaasha soo dersay ay sheegayaan gobolka awdal iyo urur siyaasadeedyada wakhtigan xaadirka ah ku cusub saaxada siyaasadda waxaana si hal haleela u aqbalay dhammaanba ururadii kasoo horjeeday markii ay waxkabeddelka ku sameeyeen golaha guurtida ee jamhuuriyadda somalilan cod haldheeriya ayay kusoo kala baxayaan ayaa ka mid ah qodobada u danaynaya urur siyaasadeedyada cusub ee iminka soo fuulaya jaranjarada siyaasada somalilan gobolka awdal siyaasiyiintiisa oo arrintaasi ka fool madoobaa markii hore ayaa sidoo kale qodobkaasi si weyn ugu danaynaya waxaana ay tanijsiinaysaa jaanis ay kaga mid noqon karaan saddexda xisbiqaran ee jamhuuriyadda somalilan sharcigeedu ogol yahay muranka diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee ka dhexaya somalilan iyo soomaaliya ayaa cirka iskusii shareeraya maalinimo maalinta ay ka dambeyso waxa ay wadaan siyaasiyiinta magaalada muqdisho diriir dhinacyo badan leh oo u badan warbaahinta taasi oo ay doonayaan shacabka jamhuuriyadda somalilan inay ku kala qoqobaan sida oo kalena kaga dhex samaystaan taageero xooggan oo ay kaga hor iman karaan heshiiska dowladda etoobiya iyo jamhuuriyadda somalilan ay wadagaleen ee taariikhiga ah taasi oo jiif iyo joogba u diiday mas-uuliyiinta waddanka soomaaliya ka, si ka, ka arrimiya ayna ku ballaarugeen iyada oo tallaabo diblomaasiyadeed oo fajac gelisay ay somalilan qaaday tani oo aanay marnaba meesha ka filanayn hase yeeshee xeeldheerayaasha siyaasadda ah ayaa waxa ay sheegayaan inay somalilan isu diyaarisay wax kasta oo ka iman kara heshiiskan ay gashay wadanka soomaaliyana aanu waxba ka bedeli karin dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo diblomaasiyadda jamhuuriyadda somalilan eye arrimaha dibadda soomaaliyana iyadaa gacanteeda ku saxeixday qodobadii muhiimka ahaa ee ay somalilan u baahnayd oo ah inay dowlad madax bannaan tahay جيل <سؤال> كرتو هش تي سي عالمي يا سيدا او كارين لسو ديجي كرتو ساند ميلتري واي استعمالي كرتو اودي يد الدولة نمو تاسي او او ويني حسن الشيخ محمد قالين كودوغي وانا قضب كوقتي كان حاضر كاكاتا وريري اي لتا هجاينيان مسؤولين تا مجالد مغدشو يا حارون تا ودن